daawada yaal ku soo dhawaada barnaamijkii ganacsiga amal ee asbuuc walba inkiga iman jiray TV-ga SBC. Alaaba waxaan ku qaadanaa barnaamijka barnaamijyo qayb ka ah horumarinta bulshada waliba dhanka ganacsiga, wuxuuna barnaamijkani ka mid yahay barnaamijtan ugu talagalnay inaanu qayb kaga mid noqonno horumarka bulshada. Barnaamijkan waxaan ku soo qaadanaa hadba mowduuca aan leenahay alleele isagaa maanta bulshada waxtar u leh. Maanta barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadan doonaa bangiyada kaalinta ay ku leeyihiin horumarka ganacsiga. Waxaana martay inuu ku ah madaxa maalgelinta ee bankiga Amal ee Ustaad Nasruddin Yasiin Artan. Yasiin, kusoo dhawo Nasruddin. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Cabdiftaax, aad baan runtii wax weeye kugu mahadcelinayaa. Waan dhowahay runtii barnaamijkan ugu talagasheen horumarinta ganacsiga waa barnaamij runtii ammaan leh. Aad baan bogaadinayaa si guud Amal Bank si gaar ahna isku dubaridka aad waa samaysay iyo waqtiga iyo juhdiga aad gelisay. Jazakallah khair. Ustaad Nasruddin, haddaan ku bilowno, maadaama aad tahay madaxa maalgelinta ee bankiga Amal, si qoto dheerna aad uga warhayso kaalinta ay ku leeyihiin bangiyadu horumarka ganacsiga, waa maxay marka kaalintaas ay bangiyadu ku leeyihiin horumarka ganacsiga? Roolka ama mataqaana wax weeye dowrka ay bangiyadu ay ku leeyihiin mataqaana wax weeye horumarinta dhaqaalaha. Waxaan ku bilaabayaa marka hore maxay tahay shaqooyinka marka hore ay bangiyadu qabtaan. Bangigu sideeda wax weeye laba shaqo ayuu leeyahay inta badanna uu qabtaa. Ugu muhiimsan mid wax weeye in uu deposits aqbalo, in dadku bangiyada lacag dhigtaan, waa shaqada ugu horeysa uu bangigu qabto, uu bangigu ku asaasmo. Shaqada labaad macnaha waxa weeye in bangigu uu deyn bixiyo. Tan hore oo ah inuu bangigu deposit qabto, deposits-ka bangigu uu qabto ama yacni dadku xisaabaadka ay bangiyada ay ka furtaan dhowr qaybood bay u qaybsan yihiin. Midi simple macnaha waxa weeye waa current accounts ama xisaabta socota. Yacni ujeedadoodu ay tahay qofku inuu ama mataqaana wax weeye macmiilka ama businesska inay wax ku macnaha wax weeye lacagtooda dhigtaan, ku kaydsadaan, oo aysan mataqaana wax weeye mataqaana safekeeping ay u noqoto, oo mataqaana wax weeye khataraha kale oo in lacagta kalunto ama mataqaana wax weeye si kale ay meesha mataqaana bangiga ugu kaydsadaan. Taas waa mid ujeedada current account inta badan yacni waxay qofka u saamaxaysaa inuu lacagtii oo yacni bangiga u taala mataqaana wax weeye inuu isla markaana wax weeye adeegsan karo, transaction ku sameyn karo, wax iibsan karo, wax ku iibsan karo, soo checks qoraya isagoo mataqaana nidaamkan ATM-ka adeegsanaya. Taas waa mid. Deposits-ka kale oo bangiyadu qabtaan waxaa ka mid ah non-transaction deposit wax layiraahdo. Non-transaction deposit-ku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Qayb simple macnaha waxa weeye waa saving account. Ujeedkiisu yahay waxa weeye qofku inuu wax ku save gareysto, yacni lacagtaas kayd ahaan u dhigto, uusan u isticmaalin day-to-day operation-ka ee business-ka la xiriira ama qofka shaqsiga ah ee mataqaana wax weeye baahidiisa nolol maalmeed la xiriirta. Saving accounts-ka inta badan bangiyadu kuma sameeyaan restriction ku xiran time-ka, yacni la xiriirta su'aal ahaan wax weeye qofku inuu ina time la bixi karo. Laakiinse waxa weeye si yacni qofkii waxaan ugu dhigmaan inta badan bangiyadu yacni waxaysan saamaxayn account-ka noocaas oo kale ah in jeeg qofku u qori karo. Waayo haddii qofka loo saamaxo uu jeeks inta badan qori karo, wax u fududaanaysa lacagta la baxo oo mataqaana wax weeye uu isticmaalo. Midna waxa weeye waa time deposit. Time deposit-ku simple macnaha waxa wuxuu ku xiran yahay mataqaana wax weeye waqti time buu ku xiran yahay. Qofka tusaale ahaan lacag buu maanta dhiganayaa, lacagtaas tusaale ahaan
سند بيقوليسا وقت سند كا كب متقانا وحوي كارلا ما بحكره صدق بلاد بودجانا يا صدق بلاد كارلا ما بحكره يعني والعقف كودجانا يو كحيرا وقتي وقتي كارن أصلا بحكرين إن مدة أحمر كا وحوي سقطها هراء والدباس تكبن قبته فإذا وجرت متقانا وحوي بزنس كوا لا بقيبوت مدة هراء أنا وحوي بزنس كيسو العقتي سأي أكيد سنتهاي oo ma taqaan wax weeye in loss ku yimaado ama ma taqaan wax weeye in waxyaabo disaster intee yani business ku gubto ma taqaan wax weeye lacagtu ma taqaan ay gubato ama ma taqaan in lunto taas iyadoo uga badbaadisa hadana qofku awood u leeyahay lacagta iyadoo account ku wajirta bangiga u taalo isticmaali karo wax ku iibsan karo transaction sameyn karo payment soo dhan sameyn karo taas waa mid labaad een business ku inuu wax ku keysan karo waayo een horumarka business ka waxa qayb weyn ka qaata waa savingka een business weyn wax u dhigmaan een waa wax weeye expansion ama ma taqaan qorkac wuxuu sameyn kara business ku markii su'aalahan wax weeye wax u dhigto een ma taqaan u fudeyn karta brito inuu ma taqaan capital more capital soo iibsado ma taqaan wax weeye een ma taqaan u fudeyn kara su'aalahan een ma taqaan een hadii ay jiraan deymo hore loogu lahaa inuu iska bixiyo waxyaabaha soo dhan ma taqaan ayay ma taqaan ka caawin karaan waana qaybta ugu muhiimsan oo su'aalahan wax weeye asleenahay een business ku waa ma taqaan waa ku kubci karaan een saving deposit iyo time deposit ku labadooda waa laba qaybood oo ka qayb qaata ma taqaan wax weeye een korkaca ma taqaan business ka waa business ka waxba u dhigmaya een ma taqaan wax weeye si fiican een tan labaad oo ah maykin loans ama deyn in la bixiyo bangiyadu inay bixiyaan business ka waxay ugu caawin kartaa in ma taqaan wax weeye een inta badan baahida business ku wuxuu badan tahay working capital inay helaan lacag tusaale ahaan cash ah oo iska bixiyaan xiyaabaha kharashaadka oo marka taagan een waliba business ka marka bilaabmaya een ma taqaan inta badan waxay u baahan yihiin wax kamida waa working capital kaas een so een waxyaabaha ma taqaan wax weeye inta badan tusaale ahaan wax weeye een business ka qaybtaas ma taqaan ama role kaas bangiga uga caawin karo wax weeye wa baahida ma taqaan business ka inuu daboolo qofkii fikir haya ama idea haya uu business ku hormariyo ama ma taqaan business ku bilaabo inuu bangi ka caawiyo soo marka wax weeye capital ka ma taqaan ka caawinaya een labada door oo bangigu uu qabto runtii wax weeye een haddii noqonahay dhinaca awooda u siinayo business ka inay wax save gareystaan iyo haddii noqonahay inuu wax u maalgeliyo labadaba waxay ka qayb qaataan wax weeye korkaca business sana surdiin aad iyo aad mahadsan tahay haddaynu fiirino adigada badan ka hadashay ee bangiyadu sameeyaan mas oran karnaa adigadaasi waa kuwa baahida bulshada taabanaya ma dhihi karnaa haddii aan dhihi karno sidee bay baahida bulshada u dabooli karaan adeegyada noocaas oo kale markaad leedahay adeegyadaasi ma taabanayaan baahida bulshada waxaan si guud ma taqaan si gaar ahneyd uga hadlayaa bangiyada su'aalahan Soomaalida ee hadda jira waxaan dhihi karnaa weli lama gaarin heerkii su'aalahan wax weeye products aad u badan oo tusaale ahaan wax weeye adeegyada dhammaan dabooli kara baahida businesska lakse maadaama kobaca bangiyadu uu mataqaana waqti dhow soo bilaabmay waxaas leeya right now baahiyaha mataqaana wax adeegyada ay bixiyaan bangiyadu waxba ka caawin karaan oo tusaale ahaan haddii noqon lahayd savingka haddii noqon lahayd tusaale ahaan wax weeye deymaha ay bixiyaan bangiyadu inta badan hadda sidaan ogahay bangiyadu deyn way bixiyaan mataqaana ay ku caawinayaan mataqaana wax weeye mataqaana wax weeye dadka u baahan capital ay wax ku rangareeyaan جزاك الله خير ان وصلنا نصر الدين ان باهي بدن اما ادغي بان باشيكتي او بنكيدو قبطان او كميتا هاي ديبوزيت كو او العقل دكتو اه وحا كلو ما ركتي كميدا ان ما حا كلو كميدا نو شيكتا ديبوزيت كان اهين ان العقل دكتو انا اهين ما كلو ادغي قبطان بنكيدو سي اي هورمريان لبداس اسكو سو اوران لكن ان adeegyo kale waa jira oo tusaale ahaan bangiyadu qabtaan oo ka mid tahay dacan in loo fududeeyo qofkii si uu u adeegsan lahaa lacagta akoonka ugu jirta mobile banking ka mid ah online banking ka mid ah
su'aalahaas waxay fududeynayaan qofka lacagta uu account ku dhigtay isagoo aan su'aal ahaan wax weeye aan branchiga aan tagin ama mataqaana wax weeye meel ka fog oo san gaari karaan usta tagin oo simple isoo gurigiisa jooga ama mataqaana xaruntiisa shaqada jooga uu isticmaali karo ha soo waxa kamida mobile banking ka mataqaana waxa kamida ATM ka kamida waxa kamida wax internet banking ka dhamaantood waxay ka qayb qaadanayaan macna wax weeye in ay fududeeyaan transaction ka qofku ama macmiilku uu sameyn karo mataqaana ila xiriirta day to day operations ka business ku sameeyo ama sanad Nasruddin hadaan u fiirno bulshada madama faa'iido soo dhan ay bangiyadu qabtaan ila intee bay hadda bulshadu la tacaamulaa ama la dhaqmaan bangiyada intee bay wax islaad waxa salaaya ma badnaa ma taqaanaa dadka bangiyada ku xiran markii loo fariyay population keenna caqabada ugu muhiimsa ugu ma taqaanaa badan oo tusaale ahaan wax weeye jirtana wax weeye waxa la xiriirtaa account ma taqaanaa bangiyadu dadku ay u leeyihiin sida ay u shaqeeyaan bangiyadu products bangiyadu ay bixiyaan waxyaabahaas oo dhan ayaa mataqaana wax keeni kara qofku inuusan mataqaana ogeyn faa'iidadaba ugu jirta qofku inuu bangi la macaamilo weliba markaan taa aan ka hadlayo la macaamilka bangiyada waxaan runtii aad very weak u ah dhinaca tusaale ahaan savingka mataqaana wax weeye inagu bulshadeena waa dad mataqaana wax weeye consumption oriented society waana dad inta badan isbedelkoodu badan yahay nooma ma taqaana waxa weeye qoshayaal badan ba kuuma jirto ma taqaana qoshayaashu uma jirto business inay ma taqaana waxa weeye plan sameeyaan wax save kareystaan baahida inta badan right now yani small business ku ugu xiran yahay bangiyada ama bas waxa weeye waa inay deyn ka qaataan event deyntuna waa ogtahay yani waxa weeye inay way caawinaysaa laakiin ma taqaana business ku markuu deyn qaato oo ma taqaana wax weeye culayska fuuli kara waa dareemin kartaa laakiin se mid ay ku hormari karaan ayagu aan deyn aan ka qaadan bangiyada waxa taa inay wax safe kareystaan oo ma taqaana hadda net income ka usoo baxaa ama dakhliga usoo haray inay dhigtaan taas ayaa ma taqaana keenin karta inay ka maarmaan ba in bangiyada ma taqaana wax weeye ay deyn ka qaataan ama deyn wajistaan soo waxa leeyahay caqabad badan way jiraan ma taqaana wax weeye keenaya inuu yaraado macaamilka ma taqaana businesska bangiyada laakiin waxa leeyahay mid ugu muhiimsan wax weeye waa ana wax weeye aqoonta bank system ka qaab ku shaqeeya ma taqaana bangiyada aad iyo aad baa mahadsantahay Ustaad Nasruddin madaxa maalgelinta bangiga amal ahna bara jaamacadeed oo jaamacada dalka wax ka dhiga aad u xeel dheer dhaqaalaha iyo maalgelinta sida bulshadu barkanaas leedahay maadaama ay aad ugu xirnayn inay bulshadu fursadaha ka faa'iideysan bangiyadu hayaan yani sidee baa u bari karnaa wax lagu bari karaa simple macnaa wax weeye workshop iyo seminars bangiyo laftooda inay macaamiishooda ay baraan ma taqaana wax weeye ku xiran bangigu sida uu shaqeeyo yani bangigu kuliya uusan uga faa'iideysan macmiilka inuu lacag dhigto ama deyn uu siiyo laase uu sidoo kale uu ku soo beerayo aqoon ma taqaana u qabtaan ma taqaana muhaadarooyin sida tusaale ahaan ay amal inta badan ay sameeyso ma taqaana workshop iyo seminaro lagu bariyo ma taqaana wax weeye qofka macmiilka ah faa'iidada ugu jirta ma taqaana wax weeye inuu bangi la macaamilo iyo noloshiisa ma taqaana iyo businesses labadaba si ay u horumarin karto I think saas ayaan wax leeyahay ma taqaana way keeni kartaa ma taqaana in dadku ay bartaan oo bangiyada ay ku xirmaan ma sha Allah wa hagaag hadaanu fiirino bangiyada markaan isbarbar dhigno xilligan hadda bangiyada soo bateen oo wadanka bangiyada ku bateen iyo xilligi hore oo bangiyadu yaraayeen waxaan qiyaasi karnaa inay dowrke ciyaareen bangiyadu oo ganacsiga horumarintiisa okay dhinaca horumarinta ganacsiga yani waxa jira caqabado aan laba u qaybin doono laba dhinac ka imanaysa
dhinac simple macnaha waxa weeye waa dhinaca businesska small businesska gaar ahaan iyagu deynta mataqaana wax weeye u baahda ama in maalgelin loo sameeyo bankigu u sameeyo dhinacna waa caqabad ka imanaysa xagga bangiga laftiisa ama bangiga laftooda haddaan ku hormaro mataqaana wax weeye caqabadahaas jira aan is leeyahay xoogaa korkaca businesska heerkii la rabay muusan gaarin waxa ugu horeysa midda hore aan tilmaamay waa ahayd dadku inaysan war u hayn mataqaana wax weeye bangiyadu sida u shaqeeyaan iyo bangiyadu mataqaana tacaamulka la sameynayaan products-ka bangiyadu ay bixiyaan yacni weliba inagu maadaama dad islaama nahay waxaa qofku marba ka fikiraya waxa weeye transaction-kan aan sameynayso shanaacada mataqaana sidee buu u waafaqsan yahay soo mataqaana sharcadii oo aan mataqaana yacni dadku aqoon badan aysan u lahayn markay timaado transaction-ka maaliga ah markay timaado iyo sidoo kale si guud bangiyadu qaabku u shaqeeyaan iyo waxay ku soo kordhin karaan waxaa kaloo ka mid ah aan is leeyahay markii la fiiriyay maalgelinta bangiyadu waxay markii market-ka la fiiriyo rate-ka ay ku jaajgarayaan ama mataqaanaa bangiyadu ku jaajgarayaan aad buu badan yahay markii loo fiiriyo conventional banking-ka ama mataqaana waxa weeye bangiyada kale ee tusaale ahaan waxa weeye mataqaana islaamka ee dunida inteeda kale caqabada sababta keentay waan taas dib baan uga hadli doonaa laakiin sidoo kale waxaan rabaa inaan aan taxo caqabadaha jira waxaa kaloo jirta keenta inaysan businessku aysan toos ula macaamilin bangiyada oo aan mataqaana waxa weeye markay timaado dhinaca maalgashiga ama maalgelinta waa collateral-ka laba baa collateral-ku macnaha waa raxmadda qofka laga dalbado inta badan bangiyadu waxa weeye collateral-koodu waa xooggan yahay yacni damiino badan mataqaana waxa weeye dhahan qofka ay dhici karto inusanba lahaynba taas waxay ka qayb qaataa mataqaanaa in uusan businessku toos u abaarin bangiga waxaa kaloo jirta processka ay qaadato maalgelinta processka ay qaadato maalgelinta oo aan is leenahay waxa weeye waqti badan bay qaadataa businesskuna waxa u muuqata fursad baa u muuqata markuu fursadaa arko bangigu toos u imanaya wuxuu leeyahay waxa waa in la maalgeliya haddii mataqaana waqtigu u dheer yahay fursadii meesha waa ka baxaysaa businessku deynta wuxuu soo dalbaday ama mataqaana maalgelinta soo dalbaday macnaha waxa weye in fursadaa looga faa'iideeyo soo taas waxay keentaa macnaha waxa weeye in tamar la fiirin karaa ustaad maadaama bangigu fursad u fiirinayo inta badan bangigu dantiisu fiirsanaya dadka qof ganacsiga ma fiirinayo bangiyada waxaa jira caqabado laftooda iyaga ku qasbaya inay mataqaanaa waxa weeye ay processku uu mataqaanaa dheeraado waxaa ka mid ah waxaa ka mid ah in aysan jirin tusaale ahaan documentation la xiriira dhinaca businesska markii macmiilka la qiimeynayo bangigu wuxuu uga baahan yahay businesska documentation dhammaystiran la xiriirta positionka businesska yacni businessku dhaqdhaqaaqiisu siduu ahaa mataqaanaa profitku sameeyey last year this year profitku sameeyey mataqaanaa cash flowgiisu waa sidee yacni documentationka noocaas oo kale ah mataqaana ayaa bangigu uga baahan yahay inuu ka helo macmiilka wayna adag tahay macaamiisha intoo badan gaar ahaan small businesska mataqaana inay keenaan documentationka noocaas oo kale ah soo taas horta qayb bay ka tahay waxaa kaloo qayb ka ah bangigu inuusan heli karin information buuxa ee la xiriirta characterka mataqaana waxa weeye macmiilka deynta soo dalbanaya characterku simple macnaha waxa weeye waa hufnaanta iyo ammaanada qofkan iyo historically taariikh ahaan markii la fiiriyo macmiilkan mataqaanaa deyn hore maku baaqatay mataqaanaa ma dhacday in tusaale ahaan wax crime uu galay ama dembi uu galay waxyaabaha noocaas oo kale ah adduunka intiisa kale waxaa jira aayad u gaara oo ururisa xogta qof walba soo bankiga qof markuu yimaado simbal xogtaasuu ka helayaa qofkan la xiriirta characterkiisu siduu ahaa ama ammaanadiisa hufnaantiisu iyo mataqaanaa deenbixintu sida ahayd way adag tahay soomaaliya intaas la helo waxay ka qayb qaadataa processku inuu taa uu dheeraado waxaa kaloo taas sii xoojisaa
وأنا هذا إلي حجابه عقودها كأنه حكم ده كلاترال كأبدان وضد دمينا بدن لودرو قفكا متقنا لودرو رحمة لودرو تحصل لنا أنا وحكينته ويعني معاملكو عن كاراتر كيسة صح عن الله حين يوصدوا كلا أود دي صدق عليه ودي كرتا سؤال عن إن واحد دوكمنتيشن وسنس كينن تعملك وحي كينس أي وقت بدن أي قاعدته ورئيس قف كان الله ورئيس الله ورئيس سنة يو حق للرهادني يو متقنا أي قا أي كينت متقنا مرور مر ليه كنا إن نجو قطب كاس إن كدولينا ما دام شروط بدن يو رهان بدن يو دمن مال بدن ما ركت أما شروط بدن لوحي ريو دينتي دك السينجرين bulsho dhexda kala qaadan jirtay ayaa waxa ka nafac badnay midka bankiga uu seenayo maadaama intaas oo shardi lagu xiray wa caqabad runtii mantaqana wax weyn damiinada badan iyo sidoo kale wax weeye rates ka badan runtii hortaagan mantaqana business ku inuu kobac degdeg ah u sameeyo waana macnaha wax weey dadku markii hore sida informal qaabka informal ka ay la qabsadeen oo aan macnaha wax weey inay dadka la deynka qaataan ma taqaana laakiin waxa leena hay deynta ay qaadan kareen dadka ka qaadan kareen ma aha ma taqaana wax weey mid dabooli karta mid dad saalhan bangigu uu dabooli karo marka waxa leeyahay bangiyadu runtii saameyn xoogan way ku yeesheen muddada yarta ay kooban ay jireen ma taqaana wax weey ma taqaana qorkaca business ka la seerkin ma taqaana loo baahna ma taqaana meesan gaarin waxa leeyahay bangiyadu iyadoo ay jirtaa caqabadahaas oo dhan haddana marna ma taqaana wax weeye ma taqaana deynta formal informal ka oo dadku kala qaataan ma aha mid buuxin karta kaalinta salaahan bangiyadu ustaad nasruddin aad ba mahsan tahay anagu aad jeclaan lahayn in een ereyada af Soomaali nooga dhigto hadeen isweydiino een maalgelinta bangiyadu sameeyaan ay dadka maalgeliyaan een siba ugu fudud oo aad nagu sharxi kartaa saameynta maalgelintaasi ku yeelatay ganacsiga bulshada maalgelinta bangiyadu sameeyaan een sidaan ku tilmaamay inta badan maalgelinta ay soo dalbadaan macaamiisha waxay u badan yihiin inay business cusub bilaabaan rateska ama tusaale ahaan hadda ma taqaanaa statistics anagu aan sameynay maalgelinta tusaale ahaan bankigu uu bixiyey amal kale amaal ahaan uu siiyey ma taqaanaa wax weeye macaamiisha small business ka markaas cusub bilaabay ma hayno ilaa imika business ma taqaanaa wax weeye fail garoway bal waxaan haynaa ma taqaanaa macaamiil ma taqaanaa wax weeye deymo kala soo dalbaday yacni ku hamna haatay hore aha oo ku haminaya inay ma taqaanaa wax weeye business kooda sii kobciyaan ma taqaanaa wax weeye different branches ama branches kala duwan ama faracyo kala duwan ay ma taqaanaa ay furaan soo runtii tusaale fiican ma taqaanaa way noo muuqataa ma taqaanaa yacni maalgelinta bangigu uu sameeyey ama even xataa si jaraal u fiirino bangiyada kale maalgelinta sameeyey inay korka ma taqaanaa ma taqaanaa dhinaca businesska uu jiro haddana waxa leenahay macnaha in taa laga xoojiyo oo ma taqaanaa wax weeye si ma taqaanaa wax sababtoo ah bangiyadu yacni inta badan horumarka dhaqaale wuxuu ku beeskareysan yahay waa yacni waa maalgelinta waa investmentiga wax dhaqaalaha kor kiciya waa ma taqaanaa waa maalgelinta soo waxaan is leenahay yacni bangi ahaan anaga waa noo qorshaysan tahay ma taqaanaa next year ma taqaanaa inaan maalgelin xoogan aan sameyno ka badan mid aan hore aan samayn jirnay anagu fiirinayna inta badan baahiyaha ma taqaanaa wax weeye marketka yaalla ama businessku si gaara ma taqaanaa wax weeye ka fulgarayn kara baahiyahooda mudane Nasruddin aad ba mahadsan tahay haddaanu fiirino markii bankigu maalgelin sameeyo runtii
maaragtay warta aad farxad la sheegtay in dad badan ay ku guuleysteen oo din kala dalbadeen, maalgelin kala dalbadeen. Inta badan waxa dhacda waxaan filayaa qaarkood inay in maalgelintii la siiyey inay ganacsigi u kobco iska dhaafay inay dhici karto marka inuu hoos u dhaco. Maxaa sababa in maaragtay sil rabay aysan dadku uga faa'iidaysan maalgelintaas ama faa'iidi rabay aysan ka helin ama ganacsigooda inay ku filgaroobaan madoon dhaqaalayaan tahay? Waxyaabaha inta badan sababa waxay la xiriirtaa sidaan hore aan tilmaamay qofku ama macmiilku markuu business bilaabayo inta badan wuxuu ku xisaabtamayaa markuu businesska u bilaabo waxa uga soo bixi kara costska ama kharashaadka ay gelayaan macaamiishu markii business ay bilaabayaan. Weliba ay ugu badan tahay haddii la fiiriyo deyn qaadashada reytka bangiyadu mataqaanaa ku jaajgaranayaan ama saarsanayaan wuxuu keenaa macnaha waxa weeye benefitku mataqaanaa ka filayay businesska ya iyo koosiska ha mataqaanaa koosiska ama kharashaadka mataqaanaa u galay ugu horeyso mataqaanaa reytka ama mataqaanaa waxa weeye bangigu saarsanayo waxaas oo dhan ayna isu soo dheelitirnayn ama dhici karto sometimes costs-ku inay ka badan yihiin kharashaadku ay ka badan yihiin. Waxyaabaha mataqaana marka ku hormar mataqaana business-kuna ku sii kobci kara waxa weeye waa inuu capital-ka helaa, waa inuu funki lacagta helaa at a lower cost, yacni rate-ku aad u hooseeyo ku helo. Inagana tusaale ahaan ma jirto mataqaana waxa weeye fursad right now taas oo qalbanaan marka la fiiriyo market-ka. Markaynu fiirino rate weyn bay ku dhaftaan bankiyadu lacagta iyo maalgelintay siinayaan faa'iido badan bay ku dhaftaan marki loo fiiriyo ka badan midka bankiyada kale oo islaamiga ahayn ay ku dhaftaan. Marka maxaa sababaya inuu reydka ama faa'iido inta leeg ay ku dhaftaan bankiyadu marki maalgelinta siinayaan? Waa su'aal runtii aada u fiican. Si gaar ah bankiyada mataqaana Soomaalida ayaa inta badan waxay ku jaajgarayaan rate aad u badan marka loo fiiriyo bangiyada kale. Waxaan leeyahay dhowr arrimood baa sababaya. Midda ugu horeysa bangiyada Soomaalida oo bangiyaha mataqaanaa wax ka badan mataqaanaa waxa weeye markii la fiiriyo dhinaca maalgelinta wax ka badan mataqaanaa waxa weeye 5 sano ama 6 sano aan maalgelin sameynay. Yacni kobaca laftooda bangiyadu ay sameynayaan ayay ku iban doontaa rateskaas inuu mar walba uu sii dhimo. Kobacaas waxaa ka qayb qaadan kara fanka ama lacagaha ay bangiyadu ama deposit-ka bangiyadu ay helaan. Sida aad ogtahay maalgelin waxaa la samayn karaa waxay ku xiran tahay always deposit-ka bangigu hayo. Deposit-ka bangiyadu hayaan oo yar ayaa keenta inta badan macnaha waxa weeye in rate high rates ama mataqaana waxa weeye rates aad u badan inay ku jaajgareeyaan deymaha ay bixinayaan. Taasa ugu horeysa. Waxaa kaloo mataqaana keenta riskiga jira oo ah macnaha macmiilku bangigu inuusan macmiilka uusan xog badan uusan ka hayn la xiriirta capacity-giisa, la xiriirta mataqaana waxa weeye character-kiisa ama mataqaana afnaantiisa amaanadiisa. Costs-ka bangiyadu ay galayaan si ay kusoo helaan mataqaana warbixin la xiriirta macmiilka, taas ayaa keenta in mataqaana rate-ku uu aad u sarreeyo. Ustaad, caqabadahaas aad taabato dhan haddaanu hoos dadagno bankiga Amal, maxaa uga qorsheysan inuu caqabadahaas maalgelinta ka hor timaada waxaa uga qorsheysan kow in bangigu uu qabto seminaaro workshopyo uu ku barayo macaamiishiisa iyo mataqaanaa small business-ka si guud Islamic products-ku waxay yihiin
bangigu baradisku bixinayo sida bangigu ula macaamilayaan faa'iidada ugu jirta maalgelinta loo sameynayo qaabkay ay ku maamulan lahaayeen sometimes bangigu waxa isku dayanaa inuu bangigu uu sameeyo talooyin inuu businesska uu siiyo la xiriirta managementiga la xiriirta yani maamulka dhinaca maaliyadeed ay mataqaanaa sameeyaan small business group caqabadaha ugu badan oo soo wajahdana businesska waxaa ka mid ah inaysan lahayn documentation ama in xisaabaadkoodu u xiran yihiin cash flow waysan la socon waxyaabahaasoo dhan bangigu wuxuu uga qorsheysan inuu macaamiisha uu u qabto seminaaro noocaas ah lagu barayo qaabka xisaabaadkoodu u xiran lahaayeen la baro bangigu muxuu ka filayaa iyaga markay deyn soo dalbanayaan waxyaabaha necessary-ga loo baahan yahay mataqaanaa bangigu macmiilku inuu mataqaanaa u raaco si mataqaanaa ugu fudaato inuu deyn u helo taas oo noo qorsheysan tahay waxaa kaloo noo qorsheysan cidda gudbinaysa aqoonta dhinaca shareecada ugu horeeyaan shaqaalaha bangiga in bangigu si joogto ah u train gareynayo mataqaanaa waxa weeye staffkiisa shaqaalihiisa si ay uga qayb qaataan inay baraan macaamiisha transactionada la xiriira dhinaca mataqaanaa waxa weeye maalgelinta waxaa kaloo noo qorsheysan inaan isku dayno annagoo fiirinayna baahiyaha small businesska ama ganacsatada yaryar inaan isku dayno ilaa xad inaan soo yareyno waqtiga ay qaadato approvalka ama ansixinta si ay uga faa'iidaystaan fursadda markaa iyaga u muuqata kuna kubcin karaan markaas businesskooda waxaa qorsheysan sidoo kale in products cusub mataqaanaa aan soo bandhigno waayo bangiyada sababaha deposit-kooda u hooseeyo lacaga badan aysan u helin waxaa ugu muhiimsan inuusan jirin motivation dadkii ku dhalan inay bangi lacag dhirtaan haddii la fiiriyo akoonada hadda bangiyadu ay u furan oo ah qofku inuu bangiga lacag dhigto qofku gurigiisu lacag dhigan karaa khaanada businesska utaal u dhigan karaa laakiin motivation waxaa ka maqan bangiyada waxa weeye in motivation la abuuro dadku bangiga lacag ku dhigan karaan motivationka waxaa ka mid ah in mataqaanaa saving accounts investment accounts la furo dadka loo soo bandhigo mashaariic maalgelineed oo iyagu ka qayb qaataan markaana faa'iidada bangigu uu helayo ama profitka mataqaanaa waxa weeye mashruuc laga helayo in ay mataqaanaa si wada jira ay uga faa'iidaystaan bangiga iyo sidoo kale macaamiisha waxaan isleeyahay waa midda abuuri karta mataqaanaa in dadku bangiga kusoo xirmaan oo bangiyada ay lacag dhigtaan markaad fiirisidna haddaa deposit-ka bangiyadu ay qabtaan 6% wuxuu u badan yahay lacagu dadku ay interest ku helayaan oo dursaar u fuulaya innaga maadaama nidaamkeenu uu islaamku yahay waxaan uga faa'iidaysan karnaa taas waxa weeye innagoo mataqaanaa isku dayeena inay macaamiishu fanka ama lacagaha ay hayaan ay ka faa'iidaystaan inaan mashaariic soo bandhigno maalgelineed bangiyadan runtii intooda badan inay sameeyaan taas weeye mashaariic maalgelin soo bandhigaan dadku ay maalgashiga ka qaadan karaan si markaa ay dadku ay u arkaan lacagta ay bangiga dhigtay inay wax soo celinayso taasaas leeyahay waa maasha allah ugu dambeyntii mudane nasruddiin yaasin cartan maxaad usoo jeedin lahayd bangiyada oo tale ah si ay u sii horumariyaan ama uga qayb qaataan horumarinta ganacsiga waxaan usoo jeedin lahaa midda ugu horeysa oo ah tan hadda tilmaamay waan ka dhawaajiyey inay furaan ama soo bandhigaan akoono cusub oo dadka mataqaana wax weeye faa'iido usoo celin karaa oo dadku wax ka heli karaan sometimes waxaa arkaysaa qof 5 sano 6 sano 500,000 ay akaanta akoonka ugu jirtay isan waxba usoo celin dadku in lacagahaas badan ahayaan lacagaha ay ahayaan looga faa'iideeyo waayo dadku qaybna waxa weye fikirkiibay hayaan iyo idiyadii bay hayaan ya
qaybna macna waxa weeye capitalka ma lacagti bixiyaan soo si loogu faa'iideysto kuwa lacagta hayaan loogu faa'iideeyo kuwa ma taqaana waxa weeye een fikirkii idea-da haya laakiin wixii ku maagelin lahayn lahayn aan hayn labada qolo si la isku keeno labada qolo u faa'iidan waxaan filayaa waxa isleeyahay bangiyadu waa inay ku dhiraadaan in ma taqaana akamo noocaas oo kale ay furaan een dhaqaale ahaan wadanku ku dhismaya een bulsho ahaan waan ma taqaana wax weeye waan ku hormareynaa een taas waa mid waxaan kala aad talo u siin lahaa wax weeye een waxa jirta baqdin badan ee bangiyadu ay qabaan qadiis loo fiireeyeen ay ma taqaana wax weeye loogu garaabi karo wadankeena tusaale ahaan wax weeye low aan order kuma jiro ma taqaana wax weeye haddii qof uu deyn qaato deyntii uu iska bixin waayo ma jirno ma hayo ma hayno macnaha shuruuc xoojinaysa oo bangigu tusaale ahaan wax weeye uu ma taqaana uu ku kalsoonaan karo inuu ma taqaana qofkaas deynta ma taqaana loogu soo celiyo haddana waxaan isleeyahay dadkeenu inta badan waa dad ma taqaana wax weeye la aamini karo iyadoo mudda ugu horreysa ay tahay wax weeye yacni qofka ku dhiirigelinaya inuu deynta iska bixiyo waa ma taqaana dhinaca caqiidada qofka islaamiga ah oo mar walba aaminsan yahay inuu deynta iska bixiyo iska gudo marka baqdinta xoogaa in bangiyadu ay yareeyaan processka approval processka ama ansixinta ma taqaana dhinaca maalgelinta ay u fududeeyaan waqtiga soo kooban iskuna dayaan collateralka badan ee macaamiisha ma taqaana waxweyn lagu khasbayo inay yareeyaan soo kooban aad iyo aad baa maasan tahay Usaan Nasruddin waa hagaag daawadayaal intaas waxaan ku soo afmareynaa xalaqadeennii barnaamijkeennii ganacsiga amal oo aynu kaga hadlaynay xalaqadan bangiyada iyo kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta ganacsiga intaynu asbuuca dambe ku wada kulmayn doono barnaamij cusub intaas waxaan ka tagaynaa nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh